xaaladda ammaan ee guud ahaanba dalka ayaa aad loo adkeeyey sida uu sheegay wasiirka amniga dalka Dr. Fred Matiang'i, kaasi oo shaac ka qaaday in ciidamada ammaanka ay yihiin kuwa heegan u ah sugidda ammaanka ka hor doorashada iyo marka la gudagalo doorashooyinkaba. Booliiska maalmo ka hor afhayeen u hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in ay diyaariyeen ilaa iyo 150,000 oo askari oo daafaha dalka ku kala baahi doona isla markaana ka shaqayn doona nabadgelyada inta doorashooyinku ay socdaan iyo ka hor doorashooyinkaba. Waxaana sidoo kale Dr. Fred Matiang'i oo ka hadlayey ismaamulka Nyamira xilli uu ka qaybgelayey kulan looga hadlayey arrimaha ammaanka, wuxuu shaaca ka qaaday in guud ahaanba xuduudaha dalka ciidamo dheeraad ah la geeyey isla markaana doorashada ay rajo badan ka qabaan in ay ku dhacdo si nabadgelyo leh, wuxuuna ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. 2 toddobaad ayaa inooga harsan xilligan doorashooyinka aadka u xasaasiga ah ee ka dhici doona Jamhuuriyadda Kenya. Doorashooyinkan ayaa waxaa ku hardami doona hogaamiyaal xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, isla markaana haatan ah kuwa xifaaltan xooggan uu ka dhexeeyo. 2 qof ee ugu saameynta badan xilalka ugu sareeya dalkana u tartamaya ama kursiga madaxweynenimaba waxa ay kala yihiin Raila Omolo Odinga oo horay ra'iisul wasaare u soo noqday isla markaana hogaamiye ka ah xisbiga ODM, halka uu loolan adag kala kulmayo madaxweyne ku-xigeenka 9-kii sano ee dalka madaxweyne ku-xigeenka 9-kii sano aynu kasoo gudubnay dalka ku-xigeen u ahaa Uhuru Kenyatta William Ruto, kaasi uu hogaaminaya xisbiga cusub ee UDA. 2 doduba khilaafaad ayaa horay u dhex maray, markastaana waxay hawada isku mariyaan hadalla xanaf leh, laakiin sidaa oo ay tahay waxaa isha lagu hayaa Kenyaanka iyo sida ay u go'aamiyaan. 8 Agoosto hogaamiyaha cusub ee 5-ta sano eena soo aadan hogaamin doona Jamhuuriyadda Kenya. Laamaha ammaanka ayaa loogu baaqay in si taxadar leh ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kuwa doonaya in rabshado ay ka sameeyaan meelo ka mid ah dalka.